السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليك وايد السلامي مركلي موقال كلو عصب سبحني وانا اقصد ان اصحابي سو دواده ميل ولبا ودري ده في كشنو حاجه اللي هي سبحني وانا اقصد الى سبحانه وتعالى يدنكو امان سد امنيغا ان دنيا ده في ده امن هيدنكو سيو عافمات بشي برواق فرحت الى هيدنكو سي دمانتين الى هينكو مرغت هيد مرغتها كقاضو كو فرحت فرحتها وسياد شو كو حنا نسال الله عافيه كود انتن الى سبحانه وتعالى هو نحرستو انا غن ما انت تاني مات الهي قاتم دهن هلي شيء وحنا ودا ساكدو الى سبحانه وتعالى وقدره لبا قصه لبدان قصه وا لبا قصه او اسحمبارسن اسكونا اكرنا هانتي ان او اه اقرنت استغفارت سالي النبي في سوره البقره لو فايده لبدان قصه حنا سو غدبسي غبر ادين كميد اه او اصحابتيدا كميد اه ايا نو سو غدبدي marka labadan qiso waxaan uga faa'iideynayaa asxaabteyda gaar ahaan gabar ii soo qortay comment oo igu tiri waxaan heystaa afar caruur ah afarta caruur ah saddex waxaan kamida waxaan u dhalay hal nin iguma biilo imana soo xiriiriyo ninka i qaba waxaan u dhalay bay tiri hal cunug waa kala fognahay wuu igu biilaa laakiin ilama soo hadlo maxaad ugu la talin lahayd waxaan kugula talin lahaa waxa labadan gabdhood ay sameeyeen inaan sameeyo إلهي أمر كيس هدي آد يقين بالله لي ماتو وحاك بلاه الإسمايين آد سميسو وحا أركي دونتا كي أسد حدو لشي أو بيل كل هوس على راية أو كسو حريرية أو كسو وعو أو كرالي قلية أو كيرا إنتان سنو وإلمهي آنو حبسين شرين أيان كرالي قلينا يا مال أدن دوح قلنا كسينا أسو كيرا أركي دونتا كان كو قوا أو حالك عنو غاو هيسو أو كسو حريرين إنك بيل كسو دلا وحا أركي دونتا isagoo maaratay ku soo rujucay ku soo jilcay ku soo noqday sida gabdhahan ay sameeyeen labadan gabdhood waa laba qiso oo hal gabar ay noo soo gudbisay laakiin dewa ayada ee gabar kale weeyaan ay sameeyeen maaratay ay ku dhaqmeen oo ilaahay subxaana taala oo nimankoodi iyo arimahood ugu xaliyay ugu islaaxiyay sameey insha Allah kana faa'iideeyso dhamaantay anta faa'iideysan haddii ilaahay idmo labadan qiso waa laba qiso oo cibrano ugu jirto inaan ku dayanana loo baahan yahay waxaan ku bilaabayaa midda ku dhacday abaaya iyada ku dhacday ayaan in ku bilaabaa duu ilaahay idmo marka labaadni waxaan ku xujinaa midda kale oo qisada kala ah abaaya waa gabar Soomaaliyeed joogta dhulkeena Soomaaliyeed meel kamid ah hooyo big family ah oo caruur haysta masha Allah guri buuxo weyn ah laakin caqabado iyo xogaa maartay xamum badan soo martay iyo wixii uga baxday ayno wada maasha Allah gabadhan waxay tahay anigu dhalinyar ah wax bartay ayaan waxaan guursaday nin geyankayga ah oo maaragtay haajigiga ayaan guursaday xilligaas waxaan ka tagay dhulkii ama gobolkii aan u dhashay ama meesha aan u dhashay waxaan tagay gobol kale oo aniga aanan u dhalan dadna aanan ka aqoonin ehel iyo qaraabana aanan ku lahayn ayaan tagay bay tiri muddo markaan deganaa ilaahay nigu arsaaqay ilaa lix caruur ah ayaa waxa dhacday in maaragtay sawjkaygi uu macnaha galo xabsi dhibaato u maro muddo dhowr sano ah waxa dhacday dhowrkaas sano iyo sanadihii ka sii horreeyay inaan la kulmi jiray xoogaa cunsuriyad maadaama aan joogo gobol aan gobolkayga ahayn dhibaato fara badan aan dareemi jiray mar walbana maaragtay aan ahaa qof aan joogin xaafadii ama magaalada uu ku dhashay iyo magaalo kale jooga marka waxa dhacday bitir markii yaani sawjkayga oo xabsi galay oo dhibaato uu maray muddo dhowr sano uu xirnaa inaan dhowr mar ku booqan jiray meesha uu joogo kadibna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu igu arsaaqay laba caruur ah intii uu meesha ku xirnaa masha Allah waxa dhacday bitir muddo kadib haajigeyga wala soo daayay oo yaani xabsiga ayuu soo baxay anuguna waxaan ahaa hooyo ilmiyeeda qursata oo masha Allah dadkeeda ay taa ku leeyaan waxalaan iyo biil aaminna ma aanan noqon dhinac dhinac rabaa laga taa ku leeyo laakiin mar walba waxaan dareemi jiray inaan ku noolahay yacni meel aan meeshaydi ahayn eed odagaygiina uu maqan yahay oo soodagaygii garab taagnay maan dareemi jiray waxaa dhacday bay tiri waxay waayay isguraan waqtiguna uu socdo markii xaajigaygii xabsi ka soo baxay oo sheekadii maaragtay alxamdulillaah ay noqotay aniga u baahan oo sugaya inuu ilaahay subxaana wa tacaala haduu noo soo daayay iimaado wax badanna uu bedelo nolosha aankaas ku jirno yacni waad ka taqaanaa qof ilmu haysato oo big family ah oo ilmu korsanaysa oo xaajin ka maqan yahay
oo gurigaanu xaajiga maanta ka maqan yahay dee oo safar kugu maqnay shaqo kugu maqnay ee yacni xaalad dhiba uu ku maqan yahay murugada iyo dhibka aad la noolaan karto waad dareemi kartaa. Anigoo xilligaas isle hadda ilaahay niisoo maaragtay soo fududeeyey wax walbaana isbedelayaan. Aw faarax markuu soo baxay wuxuu yidhi waxaan guursanayaa gabar kale ayaan guursanayaa. Waxaan dareemay yacni cuqdad iyo wax ayaan dareemay bay tiri. Meeshaydii kuma nooli oo dadkaygii lama joogo oo garabkaygii madaxradii ma taagna walaalahay ma taagna. Haddana ninkii aan maaragtay ka filay garabkayga wax badan inuu bedelo ayaa wuxuu yidhi waxaan guursanayaa. Xaas kale Allahu Akbar. Marka dee bareeg laguma qabanaye siduu u sheegayba waa u dhacday. Xaaskiisu iska guursaday. Waxaan dareemay cuqdad iyo ciil iyo waxaan dareemay kelinnimo iyo waxyaabo fara badan oo gabar walba ay dareemi lahayd baan dareemay bay tiri. Markii horena waxaan ahaa qof adkaarta akhrista, saliga nebiga akhriya, suuratul baqara akhriya, walow aanan joogtay jirin saliga nebiga iyo adkaarta inaysaas tiri waan jeclahay, laakiin suuratul baqara waan akhrin jiray mar walba. Maasha Allah. Saas markay igu dhacday waa sii laba jibaari inaan sii akhriyo saliga nebiga iyo istikfaarta inaan joogtay ayaan waxay tiri maaragtay. aan sii laba jibaaro aad baan ugu dadaalay. Ilaahay subxaana watacaala waxay tiri murugtii iyo rafaadkii iyo humumtii faraha badneed uu iga qaaday uhee iga qaaday xaajigaygii oo intaanan saakinna ilaahay uu iisoo rujuuciyo uu iisoo jilciyey oo waxyaabo fara badan ayuu ii qabtay bay tiri. Maasha allah ay ka mid tahay inuu igeeyo beytka ilaahay inuu beyt ilaahay igeeyo ayaa kamid a waxyaabo ii qabtay. Waxaa kaloo ka mid ah yacni guri aada u qurux badan inuu ii dhisay maasha allah oo wixii tiri kaal iska arag ah oo xaalkaygu isbedelay oo noloshiid ay noqotay kaala arag bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ay isku bedeshay. Cadow fara badanaan leeyahay waxaa lii leeyahay mar walba ayada gacanta ku haysa iyadoo jecel yahay sida doonto ayuu u yeelaa. Maxuu sidan ugu sameeyaa xaaskii sidan uma yeelo waxaan waxaan uma sameeyo beytka ma uusan geynin ayaa markasta la dhahaa. Balse aniga ilaahay subxaana watacaalaa ayaa ii adeejiyey ciidamadiisa iyo junuud kamida junuuddiisa ii adeejiyey bay tiri. Maadaama 24 saac aan ku haya afkayga dikrigiisa suuratul baqarana joogto ayaanu akhriyaa maasha allah. Sharti shaydaanka lagaga xijaabayaa sixir iyo dhibaato dhan bay kaga xijaabaysaa kuma soo galayaan. Ilaahay uu iisoo rujuuciyo anigoo iska jooga unbaa leeleeya waxaas iyo waxaas ayaa lagu qabanayaa haye maasha allah. Ilaahay fadligiisa ka sokow fadla adkaarta aan akhrinayo xilli walba ayaan ku faa'iiday bay tiri. Wax walba gabar walbo anigoo kala big family ah dareemaysa culays iyo wax anu aan soo dareemay oo kale hadday laasimato akhrinta suuratul baqara horta shari sheedaan xaqii ka maraayaan, hadday laasimato saliga nebiga iyo istikfaartana farxad bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro kama baxayso. waxaan ahay qof aada u afgaaban, qof aan sheekada iyo dadka waxay tiri dumar in la socdaan jeclayn. waxaan ahay qof kelinnimada jecel iyo inuu keligii wixiisa akhristo inuu jaans u helo. qofkii ii yimaada waan soo dhoweeyaa waan sharfaa maasha allah. marka la imaanayo waxaa loo imaanayaa in gurigayga xaalkan ku noolahay lasoo arko, balse xilli walba gurigayga iyo aniga ilaahay wuxuu iga dhigay qof saa u dhalaalaysa qurux badan. gurigayga qasri iska yahay maasha allah. laleeyahay xilli walba ninka iyadaa gacanta ku hayso iyadaa maamusha si alla sida rabta ayuu u yeelaa. ilaahayna wuxuu iigu yeelay dikrigiisa oon badiyey ayuu ilaah subxaana watacaala iigu hiiliyey bay tiri. gabar walba oo rabta inay ku dadaasho akhrinta saliga nebiga iyo istikfaarta iyo suuratul baqara ha shaqaysato. horta qiso waa taasoo abaayo dee maasha allah waxyaaba fara badan iiga sheekaysay. waxyaabaha qaar ma raba inaan sheego laakiin muhiimadu waa faa'iidadaas. muhiimadu he waa faa'iidadaas ay ka faa'iiday akhrinta saliga nebiga suuratul baqara iyo istikfaarta. haddana waxaan diyaar u ahay biti inaan sii laba jibaaro oo ilaahay subxaana watacaala inta nafta igu jirto aan afka qaadin maasha allah. ilaahay subxaana watacaala waxaan ku leeyahay sharta iyo sheydaanka indhahooda kaa saabo. il iyo dhega maqli jiri il iyo dhega weligaa ma maqasheen macnaha isha dhegta ma isku jeedaan iskuma jeedaan macnaha dadaa waxaa arkay maanta iigu horreysoon la yaaba waxay ahayd dadaa isqaqabsadeen
qofa wax qaatay waxaan alayaa ala yiri qofa markii waxaan ka maqlaa maanta ilya dheg ilya dheg ilya dhegay maxaa ahayd kadib waa ogaaday ilya dheg iskuma jeedaan oo alla isma kaano tusa camal inay tahay marka sharti iyo sheydaanka ilaahay ilya dheg ha kaadhiga ku dhihi karaa qisada labaad oo abaaya inoo soo gudbisay waxay tahay waa qiso ku dhacday gabar kaloo muslim ah oo dabcan carabiyad ah gabadhaa waxay tiri iyaduna waxay ahayd xaas nin iyo ilmo ayay lahayd waxay la deganayd xaaska waxay la deganayd hooyada iyo familkii ninka ayay la deganayd waa la cusuriyeeyey gabadhii iyo ninkii waa la isku diray gabadhii iyo ninkii waa isku dhaceen dhibaato fara badanay martay gabadhii waxay gaartay heer la furo ilmaheedana laga qaato ayay gaartay saa markay gaartay gabadheedii haddii la furo ciddeeda unbay aaday soo maahan ilmaheediina waa laga qaatay murugo iyo xanuun fara badan ay dareentay alla maxaan ogaha gabdho fara badan oo dadkii dad ugu dhowaa intay guursadeen fureen ilmihii ka qaateen iyagoo dhallinyaro ah subxaanallah cunug qof cun ilmihiisi laga qaatay muxuu dareemi karaa bal qiyaas maalinta cunuga koowaad dhashay kan labaad maalinta haysatay haddii lagaa qaato maxaa dareemi lahayd waaliya ku sugan lahayd subxaanallah gabadhii waa la furay ilmihiina waa laga qaatay waxay iska aaday guriga waalidkeeda waxay dareentay murugo aada u fara badan cidlo ilmo la-aan murug xilli kasta walwal iyo walbahaar murug joogta oon dhammaanaynin ciddeedii waxay sameeyeen nin ayay gabadhii u keeneen waxay is dhaheen gabadhaa masaakiinta oo ilmaheeda laga qaatay bal nolol cusub iyo famil kale inaad u sameysaan isku daya balse ma qof ilmihiisii la qaatay oo beerkiisii maqan yahay ayaaba waxaas ku degaya gabadhii waxaabay ku degi weysay subxaanallah aabaheed ayaa wuxuu sameeyey inuu la hadlo ninkii ilmaha ayuu dhashay ee uu yidhaahdo maandhow waxa waaye ilmaha nagu soo wareeji gabadha waa hooyo waa beer wax dhalay waxay ka warwalaysaa ilmaheeda maya ayaa la yidhi maya ilmaha anaga haysanaynee nagaar gooya hani soo aadanina gabadhaada haysataa anaga ilmihiina haysana ayaa la yidhi xaasidsana isdhala wixii kala geeyey wallaahi adduunka cuqubo waa arkayaan dhaxaa marka gabadhii sidaas iska ahayd qof ayaa wuxuu kula tiri inay badido saliga nebiga inay akhriso qofkuna abaaya waxay tiri waana sida saxdaa haddii dhibaato haysato yaa dhib hadduu haysto ee wax loo sheego ama la yidhaha arrinkaas sameey sida xanjada uu dhegaaya waa sax waa sida daawada adiga xanuunkaa biyanayso kala u qaadanaysaa salaatu ibraahimiya ayay bilowday gabadhii inay akhriso bilaa cadad ayay ku bilowday waa iska wadaa way iska akhrinaysaa sida u waday ayuu akhrinaysay ilaahay horta farxad iyo deganaan ayuu siiyey kadibna farajkii koowaad oo farxaddaas ku xigay ama labaad wuxuu ahaa ilmaheedi in loo keeno maasha allah in ilmaheedi loo keeno kii farajkii labaadna wuxuu noqday ilmihii in lagu biilo ee haddana la yidhaahdo meel gooniya deg ilmahayga meel gooniya la deg ilmaheedii baa loo keenay maasha allah farxaddeedii baa usoo laabatay biil ayaa loo bilaabay waxaa lagu yidhi ilmahaaga meel gooniya la deg oo reerka kala guur meel gooniya bay la degtay iyadoo ilmaheed haysata oo korsanaysa saligii nebigana afka aan ka qaadaynin qaybta ibraahimiyada oo xilli walba yacni haddii annaga inaan tirinaa laga yaabaa bilaacadda iskaga wada ayaa haddana waxaa dhacday ergeyna u imaato ergada ay ka socdaan ninkiibay ka socdaan waa eheladii ninka ama qaraabadii ninka ama dadkii ninka dhaleen waaye oo gabadhii loo imaado oo gabadhii lala shuuro oo lala shiro oo la maslaxo oo la yidha waa sidaan oo ciddeedii loo tago la dhaho waxaa rabnaa inaan isku celinno gabadha iyo ninka inaan isku soo celinno ayadana intaa waxay wadaa saligii nebiga subxaanallah gabadhii iyo ninka waa la isku celshay gabadhii iyo ninka waa la isku celiyey maasha allah waxay noqdeen laba qof oo famil ah oo ilmahoodii wada korsada oo farxad mar kale dib ugu soo noqoto gabadhii marka waxay ku tiri ninkii waday dhegayso aniga magaaladan murug iyo dhibaato iyo rafaad baan kasoo maray yacni meesha qof ku dhibtoodana waa laga tagaa waa laga haajiraa aniga meeshaan dhibaatihii xanuun badan aan kusoo maray waa ina iga rartaa okay xaajiye warkaagaa jira ayuu yiri marka waa u dulleysan yahay ilaahay baa usoo dulleeyey yaa bifadlillaah waxaa usoo ku xiga yacni fadliga saliga nebiga sala allahu caleyhi wasalam gabadhii ninkii wuu ka yeelay warkeedii magaalo kale ayay dalbatay magaaladii kale ayuu dejiyey iyadoo magaaladii kale degan oo maaragta maasha allah xaalkeeda uu caadi yahay ayay waxaa aragtay guuri qasriyoho aada u qurux badan oo meel magaalada ku yaala ka mid ah
وحتى حاجي وقولي ما نو يبسط وقولي هذا قروح بدانه سوا حاجي ورك على جاتشرة قولي بلو إيب شيء كالس كارك نلاشي ونلا سكوب بده شيء فرحد يو فرحد يعني فرحد فرحد لغو داري نقطي أو ما شاء الله ماشي للدقن يا هاي أيا هدنا وحي تر المهي يو وحبر شيء يقول كالتشرة اسكول لدي إيدي قناية قران كي إيدي قناية يانكو إيري وحن أباهناي معالين حافظة المها يوسي يعني أقوم كورس يوسي السمية أو لعق خيالي أو ما شاء الله تسيسو أو كالي إسخارك كونفام وحوال بقالين كي هلو دوغيا ما شاء الله أني غو حالي دا سكوتشرة أو باش باش يبرواقة دا سكوتشرة أيا وحاد عادي بيتري داس كيان إهلا دا هين أما قبله إلما دي رضا قرابضا أخرابضا آن أهينو ماشي أو دا دقنان جرن حافد دي إهلا دا أنكو أهين أيا وحال المقليا دي هبلايو إلهي بان نينكي أسو تشيتشي إلهي بان سيدان قبلي مركو عسدهين أما قرابضو عسدهين قبل دانيتو نين كان ويس حرطي سيدان مبا إيسان أو سان سيغو عادي أه مو سان أغو نقون السيدان وإصابة أيا وحي ليهين إن هبلاي وحاد نو شيكتا شيقي أما نينكي آدو تاكتير نين كان كوسو تشيهديي نيمانكي أيانا ديباي نيمانكي وحنا غمقلي وايي ريرهين أيا إني ببوران حسنك أتاقن وحان كو إيري بي تيري آنيغا الحمد لله سحرارة أمتيجن بلايين مراتسن وحانا خرشت السلق النبيغا إبراهيم إيان بديي إله سبحانه وتعالى نفرج كيسو ويكياني مركا دي واكي النبيغ صلى الله عليه وسلم كو يري أميا مركا ودهاي وحان أقرنا يا نبي الله سلق آغا أتكارتي ده أفر ميلود ميلان كديغا حدا كسي بجس كواناكسن هاي اللبا صدح ميلود لبا ميل آيان كديغا يا أفر ميل لبا ميل hadaa ka badis ka si wanaagsan ay afar mees dhaxan ka dhiga hadaa ka badis ka si wanaagsan hada wuxuu yir askaartiida dhan buuxan ka dhiga saligaaga muxuu dhahay hadaa sida ay yeesho dhahmigaaga la qaadaya murugtaada la qaada waxa la waxa rabtan waa lagu siinaya waana lagu dambi dhaafaya ma sha Allah tabaarakallah adduunyadan waxaan u joognaa waaba intaas in noola dambi dhaafo oo noola naxariisto وحارمنا نولا قبط انت سلاو حادونك وجوب نولا وحكالا ماهان إلهي قصد نغالها وما قلقت الجنة وليس سلال يعبدون ودونك نوكينا ساق عابدون ايو نوكينا لكن أنيغا إنا إلهي نودن بدافو ما انتو حكا جعلنا ميه جران وميا حدنا وحارمنا إنا لسيو وحان كجعلنا مجران إن وحارمنا نولا قبط ما انتا مركولا ليغا انجعلا هاي قصدا قاسيكو اكتهاي لابدا قصة او قروح دا بضان او ما شاء الله فملا ذاس الى سبحانه وتعالى كو اسلاحي فملا فربدان او بربر اي قرق اسارن اي ما ركتي ايا جيرو ادكارت هلا اخرستو قرانك هلا اخرستو سليق النبي هلا بتصدو ولا فرحه و ايماني يوم من الايام يوم من الايام فرحه و ايماني سا ادو نرش سبديش و اركيسا ادو هميغاغي همومتاد لا قادا اركيسا ادو اوغين مري وحان دن اسبدله اي اركيسا سبحان الله marka waxaan ku leeyahay gabar yahay ama hooyo guri joogta ahaaw ama gabar garoobo ilmo lagu furo ahaaw ama gabar ninkii intuu asagoo qabala soo hadlaysaa gabadhan ku bilaabo fiidiyowga ahaaw adkaarta badso saliga nabiga badi hoostaadi wada imaanayaan ma fahanteen aan ku dadaalno insha Allah abaayo xeetir wallahi wax farabadan ayaan uga faa'iida aniga akhriska saliga nabiga iyo suuratul baqara iyo istighfaarta inaan badiyo xilli walba شدة فربدن إيه إلهي وقرب مرسيه بيترين إله سبحانه وتعالى أرميه وحو إيقار ليقى أرميه إسكو توس توسن أو واحد باتان لهين يوله إيقار ليقى يبيترين حد الحمد لله قبر شقالان هستا قدو يقال إسكارك إلميه وحو إيبرتان ما شاء الله آنيقا نقفو حبرتي ومكا وراء هاي بل سوي حيتر دي مكاد هو ينقطو أصحاب عيال آد نقطو دانينكي قرب كاقة تاقنا آويسو ama dibaato u way ama gacan adeeg si kale u way aad garabkaaga ka weeyso hadana aad ku nooshahay meelan dhulkaaga ahayn ani harto ka horma aan amali jirin ciidda Soomaaliyeed meel kamida in lagu dareemayo dibaato laakiin walaha way dhacday in badan dadka intay ka tagaan goboladooda ay gobolo kala tagaan in la cunsuriyeeyo in he la cunsuriyeeyo way dhacday anigaan ayaa 48 saac cunsuri hadda kor leegu sameeyay la uynaayay aniga waligeey iyo allahay inaan maqlo yaani qabiiladaas waxaas ka kor inaan u karka maqla maaha laakiin noloshii cunsuriyada arkin qof qabiil iyo lahjad iyo hadal iyo cunsuri anigoon arkin ayaan anigoon waligeey magaalada Muqdisho ka bixin ya ayaan ka baxay markii igu horeeyay ka baxo
cunsuriyad iyo xanuun ayaa la dareensiiyey. Marka maanta ma beensanayo inuu qofi dhaho antaan gobolkii ka tago gobol kale tegey ayaan waxaan dareemay cunsuriyad in lay dhaho ma beensanayo. Oo anigaaba arkay qof Soomaali ah, kugu nadar ah, kugu luuqad ah, muslim aad wada tihiin, ee haddana afkaaga iyo hadalkaaga kugu cunsuriyeynaya anigaa arkay. Marka walaalayga aan jeclahay, murug walba iyo dhib walba iyo imtixaan walba oo yimaada waxaa ka weyn ilaah dikrigiisa oo la laasimo oo la akhriyo mar walba. Fiidiyogana si dheeree ma rabo, ha laga faa'iidaysto insha allah haduu ilaah idmo. Abaayo, qisooyinka inala sugato quruxda badan, yacni si saxa loo qaato. Gabdho walba haday ku dhaqmaan ama gabar badan haday ku dhaqmaanna way ku faa'iidi doonaan, weyhee way ku faa'iidi doonaan. Waxaan ogahay gabdho fara badan oo ilmaha laga qaato dhalinyaro ah oo yaryara oo murug iyo xanuun la nool, iyagana ha loo sheergareeyo. Waayo haddii like-ta loo badiyo fiidiyowga, dad fara badan u gaarayaa. Gabdhahaasina waxay akhrisan doonaan adkaarta iyo saliga nebiga markay gaarto, ilaahayna faraj u furi doonaa. Xanuun iyo murugta la nool yihiinna ilaah baa ka qaadi doona. Qof walba oo hooyo ah way dareemi kartaa xanuunka, bal qiyaas maalinka cunugaa koobaad dhashay saa ku aheed haddii lagaa qaato. Yaa haddii lagaa qaato bal ka waran. Aniga markaa cunugeyga weyn haystay, anoo yaraan dhalay, saas awgeed ma aanan aqoonin caafimaadkiisa waxa u fiican iyo waxa u daran. Waa cunug yaro baby ah oo qurux badan. Waxaan si aad u iga xanuunsan jiray. Samar walba waxa lay dhihi jiray ayeydiisa oo baadiyo joogta, ee waxay dhahay ayey wiilkii, war wiilka xanuun badanaa, war wiilka halay keeno. Markaa maqlo wiilka ayeydiisa waxay leedahay halay keeno, beerka ay xanuun jiray. Waxaan u maleynaa in layga qaadanayo. Markaa samar walba waxaan dhihi jiray, hooyada Ilaahay ilmo badan uu siiyey, maxay kartaa wiilkayga? War wiilka ayeydiisa waaye, wuu xanuunsan yahay, inuu kuusoo hawga disto ma aragtay. Anigana waxay ilat in layga qaadanayo, bal qiyaas adigoo saas ah qofka cunugaa kaa qaatay, saddex cunug, afar cunug, inta kaa qaatadana kaa xaalantinima inaa aragto, soo xanuun maahan. Ilaah subxaanahu watacaala ha naga najeeyo, ha laga faa'iidaysto qisooyinkaas quruxda badan. Marka waxaad ilaah meel buu joogtaa subaxnimo wanaagsan. Like, share, comment waxaa geyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.